dhamaatantihiin madaxweyne axmed boorboor waa mahadsan yahay kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada puntland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir marwada koowaad golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed taliyaasha ciidanka qalabka sida marti sharafta halkan nagala soo qayb gashay waxaan ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan noo suurtogeliyay inaan isugu imaano oo aan uga qayb galno kulankan munaasabadda aan ku xirayno shirkii ka soo bilaawday dhuusamareeb dhammaystirkiisana aan halkan kusoo khatinay kusoo gabagabaynay shalay oo ahaa habka iyo hanaanka doorashada loo gelayo 2020 iyo 2021. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fursadan aan uga faa'iidaysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday hooyo, waa mahadsan tahay fursadan aan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahadceliyo. Ilaahay ka sokow meesha aan taagnahay adaa ka mas-uul ah. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walba halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo waa mahadsantihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay ilaahay inuu jannada siiyo kuwa noolna, ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn oo aad iyo aad u culus oo 3 gobol uu noo dhigay, taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta galmudug inay yihiin xaqiiqatan dad soomaalinimada ku weyn oo u horreeya xalka Soomaaliya. Waa runtii kaaga mahadcelinayaa madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer galmudug khaasatan ama gaar ahaan samareeb. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneyaasha hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo runtii nagala soo qayb galay samareeb 3 oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan siraahdaa ma waxay ku heshiiyeen ba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah madaxweynaha 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegay qof iyo cod hal mar ma oran karno, ha lagu noqdo mid dadbale annagaa soo dhaweeyeena idinku nasuga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid. Maxaa yeelay markii aan xagga isugu tagnay waxaan idhi walaalayaalow qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaalida u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, waa igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado bal wax kale halisaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatejiya. Waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan nuclear option. Waxaan idhi see ummadda uga gadaa hawshaan, ilaan 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummad u sheegaynay, shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed, aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen rag kale meeshay joogaan ma ogide intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilaah, wixii na dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen,
een sidoo kale aan sameeyay waxaan iri qoltaga shantiina fariista ee keena wax umada Soomaaliyeed ku qancado oo sharci iyo dastuur ku dhisan aniga raggaan booda inay la socdeen iyaga ugu horeeyba taasa waxa uu abuurtay shaki u baahan in la baaro waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore labadaas nin yey rabeen inuu hadlaan idinku calaacyo xaal hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay qof iyo cod aan uga tanaasulay qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeeyeen waa xaqiiqa inkastoo ay ina soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka dhowr jeer fasaxyo qaatay waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno iyaguna waxay lahaayeen waqtigeeda lama gaarin aan heshiis siyaasadeed galno waxaan yiri waa lagu dhaqmi karaa waana dadku waa u diyaar aan qaadanno jaaniskeeda waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu hasbartaan guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madax bannaan ha shaqo bartaan degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan aan ku barbaranno marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay inka badan aan gaarno waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda waa in aan u diyaarino waqtiyay u baahan tahay markay ugu yartahay laba sano ah laba sano extension ahna waa wixii lagu xamalayay ee isaga fogow anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysano maxaa la yidhaahdaa legislation sharci baarlamaan ka soo baxay oo aan nagu aan wada siixinay iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan arrintaasi runtii waa nagu fogaatay waa isku mariweyn waa isku mariweynay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamayn hadlayn waxaan isu sharxaynayna faa'iidooyinka ay leedahay qof iyo cod iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay waqti haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo anoo ku adkaysanaya qof iyo codkii maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay dastuur yaan ku taagnahay iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay waa boycott gareen macnaheedu waxay tahay Somaliland de awr bay gaar u taagnayd markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen aan idin sheega runtee waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horeysa isku hayo inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno maxaan ka shaqaynay waxaan ka shaqaynay kala qaybin yaan ka shaqaynay tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado una soo farageliyo inaan annagu waxeena ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda mas-uuliyaddeedana aan qaadanno laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin uusan sukaa soo jijiidin taasna inaan ka fogaanno waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa
yeeyahay dalka dalkan in la kala fogeeyo dadkiisa la isku diro shisheeyo ku dhex jiro dhibaato laga dhex abuuro haqiiqatan waxaan ka shaqeynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad daragaar leh haadan Soomaali ama haadan shisheey oo haqiiqa ah mudooyinkii aan soo marnay intee rabta haato ummada Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaato dhex ka dhacay waxay ahayd wax kor looga keenay dalalkaas aan sheegayna danay leeyihiin danay leeyihiin waxay tahay anagu in aan aan isku mashquulsanahay xasilooni darro siyaasadeed ee haysato dagaalo dhexdeen ay ka socdaan shabaab maalin walba ay ummadeen ummadooda ee waalahooda ay qarxinayaan ee leenayaan anagiina xasilooni darro siyaasadeed ee na dhex taalo intaas haday jirto dalalkaasi dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo sukuurti iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan waana nooga tagayaan sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno xasilooni darro aan ku jirno meesha caalamku waa nala joogayaan dhaqaalaha sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasi soo marayaan dalalkaas markay soo maraana waxay isticmaalayaan buluugtooda bangiyadooda waxay abuurayaan shaqooyin canshuuray ka qaadayaan ama fiisiya ka qaadayaan dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo hormaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya maxaa ku yiraahdaa NGO-yada oo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin guryaha ka gateen ama guryaha ka degan yihiin ama hoteelada ka degan yihiin lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin waa ku faraxsan yihiin inaan haysano haddaysan iyagu toos ugu jirin siyaasad ahaana waa sidaas marka annagu aan dhibaataysannahay waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan ka fiican yihiin ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan ciidan iyo sukuurtina waa sidaas in annagu waa tabar darannahay oo badaheennii maxaan ku yiraahdaa kalluunka laga xadaayo maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin waa qayb ka mid ah haddii stability aysan jirin dhaqaale ma jiro siyaasad ma jirto ciidanna ma jirto intaasna waxa aan uga bixi karnaa annagoo sutunaasunaha yaan uga bixi karnaa taas yaay caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inay soo dhex galaan in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno in marba meelna looga yeero oo la isku dayo in nala heshiisiiyo hadda nagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin xasuukay tagaan dhib ma laha laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyaguna runtii daacad iyo ka tahay wanaag iyo runtii maxaan ku raahdaa in dalkan hore loo mariyo runtii daacad iyo ka tahay laakiin waa la kala fikrad weya waana normal wax caadi ah weyn la kala fikrad duwanaado marka waxaan idiin sheegi inaan nala qaadataan maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda birina aan u diyaar garowno road map aan u samaysano oo aysan jirin meel laga soo noqdo hadduu ilaahay yiraahdo qof iyo cod labada kun iyo labaatan iyo shan hadduu ilaahay yiraahdo laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhamaado ciddii ilaahay u sakhiro ama ciddii ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan road mapkaas waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshan waana u soo dhabraadeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod waana ku wada shaqeynay waana ku wada jirnay iyaga naftigooda inay u danayaan dalka inay dadkooda u danayaan inay maslaxadda xasiloonida u danayaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu ilaahay yiraahdo waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeys guddiga doorashooyinka
مدح بنان أو قدومية كتها هي حلم يري روتي شغف يعني يا قبط قدي شغف يعني قبتين شن صنو يلحسن كل واد يروتي أتوه برنايين دقالة بدنا وكم بحي وي آمين سنة يعني قبان كران إلكشن كان أما دور شدان لكن إن شاء الله وحن رجينا يجينا إن وقت الله نريه سي كان كله وقبتان يقعد يارسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.